diyaaraddu maxay ahayd marka hore? Rakaab miy ahayd? Taas kuma xaqiiji karaa anigu, laakiin waan ka argoon waxay ahaydba. Maxay siday diyaaraddu? Waxay siday ogaan aagii ciidamaan lagu xidhanaya, ogaan karo anagu ma ogaan karo, dadka waa la celinayaa. Taas sababay marka inay rakaab ku dhacdo? Walaalow, aniga hal ilaa markay diyaaraddu intaysan degin, maan eraboorka afkiisaan joogay dayar ku taallo, intaysan degin baan waxaa diyaaraddan khaladka ku socotaa sababtoo ah qoraxaadka dabayshu waxay u socotaa xaggaa iyo galbeedka qoraxdu meesha u dhacdo. Diyaaraddu marka waxaa la rabaa inay ka imaato dhinaca qoraxda u dhacdo galbeedka ah, way dabaysha ka hortagto. Wuxuu sameeyey marka darawalku wuxuu ka degay dhanka dabayshu ka imaanaysa uu ka degay. Waayahay marka faahfaahinada ka soo baxaya maxay yihiin? Ilaa iyo haatan imise ruuxaa dhimatay? Hadda wax la hubo bayloodkiya jiro, waxaa kale waa dhaawac. Waa imise dadka dhaawaca? Dhaawacu waa caawiyey bayloodyadii soo socday wey. Warar ayaa sheegaya in duuliyihii diyaaradda uu geeriyooday. Duuliyihii maytiibu yaallaaba waa may waaya geerida hadda dowladkun baan hubaa oo banaanka yaali. Marka ma kuu muuqanaysaa diyaaradda? Aad u maaragtay indhahaga ma ku aragtay? Way ii muuqanaysaa. Moobeelkii weynaabaa iga damay, midkana waa moobeel oo iska niic ah. Marka moobeelkii weynaabaa iga damay, laakiin aagga maba gelin sharaba. Iraboorka ciidan baa xiray, haddana ciidan kalaa xiray. Marka ciidamadaas isu saaran waaye. ciidamada goobta gaaray ma koonfur galbeed ka amar qaataan? ciidamada federaalka ee soomaaliya oo warintii deganayd ceel berdi. Marka hadda waa sidee xaaladdu? Xaaladdu ma kacsan tahay. Magaaladu waa magaalada meel amni oo u baratay nabadgelye. Marka maadaama ay ambalaas dhawaaqi dhex martay, isbitaalkana waa la xidhay, waa hareereysan yahay. Diyaaraddii aageedana waa hareereysan yihiin. Dadkan ama colaad ama dhaawac ama mayd u bartay maaha. inta yarayda koonfur galbeed maleeshiyadii ka socotay berigii mooyeen meel iska amni wey. Marka dadku waa kacsanaan baa ka muuqata. Haad waan kuu sheegayaaba diyaaraddu siigadii, maadaama ay dhankii dabaysha ka degtay, siigadiina way horkacday marka dhabaay ka dhacday. Waa tartamaha magaalada weeye ceel berde, meesha kale fadhaba magaalada kala qaybisa garoonka.